السلام عليكم اصحاب اسمان نيم اوفيشال قهرن نينكي ما رد ما لين ناسن نينكي هاي وتاوي وناسن انا يلا كتابين نوت هاي اصحاب سو دو لي ني باشا كانوا وانا دبي نو دغنادو فضلهم بحاس ميسان هرت سو دو باسا ود بنتين ما في ولا اسمان نيم وايي ون سلام انا نقول سلام سعد ود بنتين مالو بوجوكتان مفندن saab dor dininka waxa aan kuunahay hadaan dininka aale hadaan fiisaleen waxa waa aleemo laakiin ka hadba waxa aan kuunahay masha Allah sida soo kalente anay waxaan u baahan horta ilaa daale daan u baahan yahay iyo wax qabad infaanta ina wax soo waxa soo qabano ina inta tusno ayaa loo baahan yahay mid kale inta in ka cusaneeno youtube ka youtube weyn noo dhigan karno ka yar الله المستعان لايك نبها شير نبها الى اف كي بين كلاس سكرايب نبها كومنت جا مقال كومنت صوت دي دير جلنا نوت انا والك نفانت ميل بو جو تر تفرحات كن والله دل يدل بها هاتو نينك حمصن الله عافيه كي حمصن عاف ما الله سي سي انا نفانت اصحاب سو دولا ماشي انك السلام برتي اسمان دم وايد maalum meel la warkaan laakin ma jirto hore ma maalum meel weero jiraa dad maad laakin ma jirto barteedan ka soo hadlaa waxaan qabo barteedan ka soo sheeganaya infantin soo dhawaada inay yahay meel oo joogtaan haajidno ee maantay guriga kaliya isku joogo safar aan u jiro in sabtiga baxdi amniga taa ahad ma baas ma baxa ee qulta ana waxa iska dhahay ahad iska bax waxa iska muddo iska tiray infantin baad keep going on laa idin safar salaam si jeer salaam ilaahay ala ku geeyo alle band sama la soo xiliyo isbuuc ay xaq soo jirnaan la xiliyo jirnaan aan aan inta jeebis ugu maanaan baad waa aan leeyahay idin safar salaama si jeer salaama aan leeyahay walaashay sama la soo xiliyo marna xaaskeega band oo dhinaya inta oo dhinaya la ka dib dhinaya maddu ila joogta muddo talaab soo xiliyo ma qantaa markay imaado ducada anaga idani idan isla fadhino bal baraka oo fashaa ka taaban doonta insha Allah biidna kinno doonto nafti ila noqsimo asxaabta waxaan idin taagnaa saaf fudhi kaliya iska fudhi saaf fudhi fudhi waxaan sidaaniyo bal asbaado bal waxa haysta male asxaabta bal muuqaal ma iska gudub muuqaal ma dubtid youtube kan asbaan demo ma muuqaal dubtid ama soo fariisid waa fariisid wallahi bila soo fariisid waa kana meesha iga taagantay hordan bal feere waa soo fariisid yaa ni shaka yaa raba halka badan isku fiican way ogtiin ana Usmaan Deeman ah horta waxa dad badan jiraan xasidiin ah fanaaniin tan badnaan qaar ka qaar diin tala ay sara ku dhaa xasidiin waa qaar ka qaar dhan bad baqol kii waxa fiican afar meel ama sadex ka fiican inta kale inta la anfa wala bunu wa xasid wa invent xasna ma dhin horta ma fiicna dadka wiil wax ku jiro qabiili قف قبيله دو قدرنا والله بلا من فين ورد من فين دين اصحابتا قال لنا انا ورد ان انت اسمع انت اذا تانك حرلا يو اقدد من مكساي والله حد انك خفت من مكان الزيارة وحد اسفيرنو خف قش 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 مكان اسفيرنو وحان جعل الله يساعدو انك بعد انا اسلاق انك كفتن كين شيك دين دحمرة من فين وقو قاد من فين ورد قف قعلاش وحا او غاد ماشا عالاش وحا او غاد wash ku dheerka ana hadorbo wuxuuba ku aad vent hortiis ka dhay laakin waa bax gadaashida wax ka dhay waa soo socda kiya is socda kara la anfa wala banu waxaas ma fiicno hal iska dhaafo xasnimada walaalkaan wax mu tareeso adina wax ku mu tareeso xasta dad horta calosha ay xas ku eko vent talabaad ila afkay ban kara talabaad ni sheega talabaadna nafda la xasid ku taa فند صعب لا إلا لك بعد ما رب وجود تؤدين تايرنا كل إلا مغالدة نشاكرة لايكرة فند يوتيوب كو يوتيوب نور نكي كو عصبنا بل سكسكرايب بس نوع جنب لك هفرت لايك نحدوك شير نحدوك مغالك هشير كرة فند أصحاب تسود ولا إلا لنا أن يكلون دمبوح قارسل مشان كم مكل هرينا مغالش شيري هدي هدي بعد إن شاء الله بإذن الله الكريم in kasto nafta in nafta inta nagu jirto beena sheeganaaye anaga ma leen amaaliin nagu tahay
انت النفط لو جرتوا انت يعني تورتيد ايه واصعنا انا واحد بلا انت مو خالصيني وناكسن جبيين وناكسن حافظوا اسكو وناكسن في ملكو وناكسن انا جو وناكسن ان شاء الله باذن الله كريم وعزيز صدوينا دون افتيان وسمه اصحاب تقول الله فاذن جعلنا ميلو بو جوتان فرحت يقول الله ان له خير كن الله مش مش برواقه وحسوا سوسعوا أنا وعنا قبلي يدح دقن كيها ليشان همون بقى مخنا أنا وعنا قبلي أنا وعنا قبلي يدح دقن كيها ليشان همون بقى انكو قبا يا ورا ها بعد مغار كان انت في صحيحنا التنية كل انتم بو خير سن عدونا في تلان وسمو قد بقى اذن جعلنا ميلو بوجوكتان فرحتكم ولاده